gudoomiyaha baarlamaanka carabta mudane caadil bin cabdiraxmaan al casuumi oo ku sugan shirka baarlamaanka carabta ayaa soo saaray warqad dhambaal tacsi ay ku qoran tahay taasi oo u baarlamaanka dalalka carabta uga tacsiyeynayaan qarax ka dhacay deegaanka mareerey ee hoostaga degmada afgooye ee gobolka shabeelaha hoose qaraxaasi oo ahaa mid lala eegtay maqaaxi dad ay ku shaahayeen ee ku tiilay mareere waxaana dhambaalkan tacsida ah oo u qornaa sida tan k walaalkeenna qaaliga ah ee qadarinta inaga mudan jaalle mudane maxamed cumar dalxa xubinna ka ah baarlamaanka carabta asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu anigoo ku hadlaya magaca baarlamaanka carabta ayaa u soo diraya adiga iyo shacabka soomaaliyeed tacsida xanuunka badan dadkii ku nafuwaayey qarixii argagixisada ee ka dhacay mareerey oo ka tirsan degmada afgooye kaasoo ay ku nafwaayeen dad badan kuna dhaawacmeen sidoo kalena shacab rayid ah waxaan idinla qaybsanaynaa murugada iyo tacsida adiga iyo ehelka dadkii qaraxaas ku geeryooday ama ku dhaawacmay allah ayaan uga baryaynaa inuu u naxariisto intii ku dhimatay oo jannada rabbigeeyo intii ku dhaawacantayna caafimaad deg deg ah siiyo adiga iyo shacabka soomaaliyeed iyo ehelka dadkii ku geeriyooday samir iyo iimaan idinka siiyo inaga aqbal tacsida idinkoo naga mudan sharaf iyo mudnaan iyo qadarin dhambaalkan tacsiyada ah ee kasoo baxay baarlamaanka carabta ayaa yimid maalin uun kadib qarax dhimasho iyo dhaawac geystay oo ka dhacay tuulada mareerey ee hoos tagta